munaasabad dani way soo qaban qaabisay hay'adda bisha caas ayaa daarnayd qalinjibinta 290 ardayo oo dhameystay tababarka gargaarka degdeg ah iyo sidoo kale xuska maalinta wacyigelinta hanuunka AIDS-ka 12ka December munaasabadani waxa ugu horeyntii ka hadlay isla markaasina faahfaahinta bixiyay gudoomiyaha gobolka Tugdheer ee hay'adda bisha caas Khadar Maxamed Awl dhankooda iyaguna waxa hadalka iska daba qaatay dhamaan ba mudanta iyo masuuliyiinta kala duwan ee madasha ku sugnaa waxaanu maanta isku nimid inaynu iska wacyigelino marka koowaad xanuunka masiibada ilaahay raxmaanka inaga haye ee la yiraahdo HIV AIDS oo loogu talagalay maalinta in wacyigelin ballaaran laga sameeyo waxaana qaranka hormood ugu ah maalinta komishanka qaranka ee la yiraahdo SOLNAG sanadkan halhaystiisu waxa weeyaan inay bulshadu ka qayb qaadato ama ay hagto iyadu isbeddelka la doonayo inuu yimaado waana sababta halkudhega aynu qaadanay ah bulshadu ha hoggaamiso ka hortagga AIDS-ka haddii aan bulshadeenu qayb aanay ka ahayn hawshan wax allaale wax ka soconaya ma jirto waxaa loo baahan yahay qofka warmaqabtada ee aan garanayn ee aan fahansanayn ama u yaqaana hal asbaabo kaliya ta xanuunkan in lagu qaado inaynu wacyigelin ka siino fahansiino inta noocee qofkani xanuunka uu ku qaadi karo inaanay ahaynu hal dariiq oo ah in xumaan la sameeyo alxamdulilah rabbil caalamiin gurigiinna idinku jooga ayaad ku qalinjibiseen ku barateen welibana haddii aad u bahataan mid ka sii badan oo ka sii ballaadhanna aad ku gaari kartaa adoo burcad joogaad PhD diyaarin kartaa wax kaa xoog kaa ku diidi karaa ma jiraan waxa kaliya tan lagaa rabaa adiga inay kaa soo goodoon marka waxaan ku dhiirigelinayaa yaanay arrinku noqonin qalinjabin haydii noqoto qalin bedelasho marka iyagana aad baan u bogaadinayaa waxaan leeyahay ilaahay ha idiga dhigo kuwii cilmigii la baray u noqdo mid u anfaca dadkooda dalkooda iyo diintoodaba maalintan haddama maxay ka dhigan tahay maalintan ma aha maalin la leeyahay xanuunka si gaara loo xusay laakiin waxa weeye maalin si guud wacyigelin loo sameynayo aan idhaahdo allaha idinku anfaco cilmiga aad barateen kiinafihiina iyo bulshadiinaba aad wax ku qabataanna rabbi ha idinka yeelo hambalyo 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 mar haddii wacyigelin la sameynayo oo ah dadkeenna iyo nafteenna in loo dadaalo waxa weeyaan waa wax wanaagsan waxaana fiican sanadkiiba dhowr jeer inu qabto hawshan ay dhaqaaqdo wacyigelinteedu inaan ku buurinaynaa bisha cas iyo ciddii kale awood buu u leh marka hore waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada ka qalinjabisay bisha cas aad iyo aad baan u leeyahay hambalyo waxa aad barateen cilmigaa barateen allah idinku anfaco anka aafada ah ee mushkiladda ah ee gaaladu samaysay ee bini-aadamiga lagu soo dhex jaayay ee dilaaga ah waa xuskiisii marka hore allah inaga nabadgeliyo ka ugu horeysa qolyihii idinka horreeyey dhaxalkoodii iyo waxqabadkoodii waanu aragnay aad bay wax u anficeen bisha casta way muujiyeen oo way soo saareen warshadda keliya ee cilmiga iyo caafimaadka iyo waxbarashada soo saarta ee maanta ummadda wada gaadhay waa bisha cas waa warshadii noo taalla hay-adda bisha cas oo qabatay maalintii xuska ah ee HIV AIDS-ka adduunka oo ku beegnayd 1 December qodobkan wuxuu leeyahay 4 qodob oo keliya xuskani waxa weeyaan waa baraarujinta ka hortagga fiditaanka cudurka HIV AIDS-ka waxyaabaha lagaga hortago bulshada laga wacyigeliyo aad iyo aadna waan idinku taageerayaa waxaan leeyahay nimaan wax baranin tuurtiisu rartayo tuugsi kama fogaado qof kastaa wixii uu la yimaado ayuunbuu wax ku kasbadaa marka waxba yaan la tukoorin dadka qabaha la soo dhaweeyo cuduradaasay ka mid yihiin yaan la xumaynin yaan guryaha laga kireyn waayin yaan caruurahooda dhagaha laga wasakhaynin gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu maamuusay ardaydaasi maxamed bulshaawi MM TV burco fadlan hooyo ka caawi caruurtaadu inay maskaxaan iyo jidhahaanba koraan oo sii caana xiru